madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee bangiga maamulka Puntland. Bangiga waxaa dhistay Puntland iyadoo uu horey u dhagax dhigay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani 3 bishii Maaj sanadkii 2020, waxaana lagu fuliyay dhismaha xaruntan kharashaadka laga helay beekhaaminta dakhliga maamulka. Madaxweyne Dani ayaa sheegay in xarumaha maamulka ee ugu muhiimsan dhismayaal ay ku socdaan, kuwa kalena la bilaabi doono. Waxaan rabaa inaan xuso labadii sano u dambeeyey waxa ay dowladdu sida tooska u maalgelisay oo ugu horreeya bankigan oo ku xigo dhismaha madaxweyne ku-xigeen gurigiisa, oo ay ku xigto lacago dhowr milyan ay ku baxday madaxtooyada oo dhan oo dib habeyn lagu sameeyey, oo loo dhisay hoolal waaweyn, goobo dadka lagu maaragtay ee lagu qaabilo, iyo casriyeyn dhinaca securitygada iyo dhismayaasha ciidamada madaxtooyada oo dhan, oo aan rajaynayna inay dadku booqan doonaan. Intaasba waxaa loo dhisaa inay gundhig u noqoto. Waxaa la dhisay maxkamado, waxaa la dhisay saldhigyo. Intaas waxa weeye lacagaha tooska dowladdu ay u bixisay. Dhinaca kale, Dani ayaa soo hadal qaaday in dhammaan shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ay kordhin doonaan mushaaraadkooda haddii la helo canshuuraha laga qaado shacabka maamulkaasi. Laakiin hadda dadku nolol degan bay haystaa, nin walba mushahar ku filan buu haystaa. Intay rabta hawl ekaato, rajana waa qabaa inay sii wanaagsanaanayo dalku. Haddii dhaqaaluhu kobco oo canshuuruhu kobcaan, dabcan nolosha markay adkaato mushaharooyinkuna way kordhi doonaan. Haddii la helo mushaharooyinkii ciidamada la kordhiyey, kuwii shaqaalaha la kordhinayaa, waxaasoo dhanna waxay ku dhisan tahay in canshuurtu ay korodho. Hal mid baan u ballan qaadaynaa dadka reer Puntland, canshuurta haddii la bixiyo waxay geli doontaa bulshada. Lacagtan hadda aan leeyahay jidadka lagu dayactirayaa waxay hordhac u tahay maalin dhaweyd ganacsatadaan la shirnay tijaabo ayay waxay yidhaahdeen 5% bay waxay ahayd inay bixiyaan sales tax. Waxay yidhaahdeen imisa dhammaa bixinaa 0.1 meeqaybta hadda inta dhibi ayaan kii loogu talagalay 1% waa ka yartahay 20% 1% baan bixinaynaa dhaawani tijaabinaynaa badan annagana waa yaalne natijaabiyay. Haddaa wixii aan oo dhibta wax ku bixinno dankaru mid kale ku dara ku sii dara. Idinka marka nolosha oo dhan inay isbedesho la rabo, maxaa yeelay dalkan meesha horumarkiisa uu ka liito waxa weeye dowladdu awooday wax ku qabata ma leh, hay-aduhu waxay baxsaan idinka yaqaana. Dhismaha xarumaha maamulka Puntland waxa ay qayb ka tahay tayeynta iyo horumarinta adeegyada loo hayo shacab weynaha Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Warbaahinta City.